wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dhul dan guud ah oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku joojiyay sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray Khadar Kaafi Muuse Cabdirashiid Ducaale Qambi wasiirka hawlaha guud dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu xayray dhul dan guud ah oo ay leedahay dekada magaalada kaas oo lagu qiyaasay inuu ku fadhiyo 3,000 oo mitir wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa wargeliyay maayirada dalka sidana soo gaadhay in madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay dhulka raasiga berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel waraqa uga haysatay cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali karta ma jirto cidii warqad u haysatay iyo cidii ballanqaad u haysatay iyo cidii amar kale iyo si kale u soo gashay dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3,000 iyo dheeraad oo mitir ah cid isticmaali karta iyo cid la siiyay iyo cid awood u leh ma jirto wuxuuna ka hoosaaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulka ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dawladeed oo hantida qaranka kamida cid isticmaali kartaana aanay jirin waxaan u qoray maayirada dalka 2 warqadood oo aanu u diray kuwaas oo intaan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uu ku saabsan sidaana ay la socdaan iyagoo waraqahaasi soo gaari doonaan waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayirada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka gobolada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horeeyay iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen yaanu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan oo aanu ka sugaynaa waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4 bilood oo soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay oo wasaaraddu xidhay sidaana maamulada dawladaha hoose ee dalku dhammaantood ay ogaadaan shacabka Somalilandna ay ogaadaan beer la qorsheeyo iyo dhul la qorsheeyo in aanay 4 bilood ay xidhan yihiin Kaafi SBC Hargeysa.